مناسبتنا وهايد من لغو شاعين يي مشرحين تكلا دوانا اي معالين مصطفى موسى او شرحان دورشادة قلها بارلمان كي قبل كا توقدار اي محمود معالين او شرحان قلها ديگان كي دقمد او دوينا يسيدو كلاي هادليا موسى او شرحان قلها ديگان كي دقمد برعو ايا لغو قبطي او تيل كدالو اي مغالا دبرعو كواسي او كدح شرحان حس بيغا معارض كاهي وعيدة مدشا واي كسو قيب غلين قيبها كلا دوانا بلشادو واحد داها فري مدح دغميت كلا دوانا بيلاها صوحو لي مشرحين تا اي مرت شرف كلا تدح لا مشرح ايانتا عاد بان بسو لويني عالك كم يلي نبع الفا شرحين هاي بلاد ديانكا نبع الفا داد مريد اي بارلمانكا سوبالي ديان يتنا عاد يالك بسو لويني عاد لا تتنا مدسم حتي قوالي بسينا أهلنا قلت مريشة إسكالين وعكي دوس عكي نسيني وإنا إسكالة تاقين دي هنكوز وحشي مايو إنا قرامين وحقي شنو وإنا ربو مرينو صدع دا مصطفى موسى هذي محمد محمود معلن صدع دا وحنكسو لوين اياه بالرواية حال كله برتم هاي نما يبور خلقاتي اني كبودي دونبا بلان كانوا قوليستا إني لا هاي صدع دا حليبان كو قوليو وحباها الله علينا وحينو بلانا معلن تحليبان لا عدك اللو قريد ايو وحن الهي كبري اياه سيدي معلن تدرارو نغوتو سيدي اللو شاعيي إني يقونا سو شعب حامبا الهي كبري اياه dibanadan xil dibano ku binaysmay diinta islaamka kuna dhameystay inoo dalkoodi iyo dadkoodaba ku yanfaciin ilaahay nooga dhigeen ilaahay ka bariyay aniga ku hadlaya afka qubaasha gobolka Togdheer heer Togdheero kulay do xilba ina saaran maanta hadii ciile galaweyn ino sharaxay oo inoo soo biiray farxad weyn bay roota aad iyo aad ayaan arinta u soo weynayna waxa leeyahay hayaanka nolo soo dheer yahay oo iniga ma dhadhawa haddii Allaah idaahdo caawo albaabki koowaad u baqan mayno weyno insha Allah taala gudiga dhisha iska dhigayna inanta inay u rumeyaan hankeeda siyaasadeed haliye inoo dhaafiyeele hablaha reer burqo hadliyaan idinku ognahay geesta kale musharaxiinta loo qabtay munaasabadda oo halkaasii hadalka iska daba qaatay waxay u mahadnaqeen taageerayaasha kala soo qayb galay munaasabadda iyagoo sheegay hindisaha qorshaha damacooda siyaasadeed iyo kan wax qabada hadleeyahay garab xayiga tihiin taasan ku duuleyna tihiin ficilkoodi ayaa lagu baahanay Togdheero dhabaa lagu baahanay aan jeclahay gobolkayga dad mareed inaan sumcadiisa halku taagayay ka sii kordhiyo anigu waxaan u sharaxanahay haween weynaha gobolka Togdheer oo waxaan ka rabaa haweenka gobolka Togdheer waxaan doonayaa hankaygu yahay inaan maayir isku soo sharaxo oo maayirad gobolka Togdheer yeesho codka la isku hubaa waa codka haweenka insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwa codkiina ku soo saartaan aanan ka mid noqdo kuwa ka jawaaba baahidiina caawa halka waxaan ka ballan qaadayaa inaan noqon doono libaanka kaliya ku hadli doona afka gobolka Togdheer oo dhan in waxaan martidiinka ahay codkiina iyo ducadiina ugu dambeyntii mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee ciidda gobolka Togdheer iyo xogayaha duulista ee xisbigaasi Bashiir Xamari ayaa soo dhaweeyay musharaxiintan iyagoo sheegay inay aqbaleen guud ahaantooda inaan si hufan ula shaqeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo saddexda musharaxba xogayay waxa iga gudoontaa saddexdan musharax anigoo ka wakiila gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waanu gudoonay waanu qaadanay محمد متان قبل لحم محمد موتو سهن تي في برعو.